dagaal culus ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa degmooyinka Xudur iyo Ceelbarde dhanka kale Al-Shabaab ayaa guul ka sheegtay dagaalkaas waxa eegaya warkan wariyaha Yuusuf Cabdullaahi Maxamed wararka ka imaanaya deegaanka Teed ee duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ku waramaya in maanta halkaasii uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhaxeeyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa Shabaab dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahan ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen fariisin ay ku sugnayeen ciidanka dawladda Soomaaliya waxaana halkaas ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira dagaalyahanada Shabaab ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi iyagoona sheegay inay khasaaro xoog la gaarsiiyeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana ay ka qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal sida Shabaab ay ku baahiyeen baraha ay internetka ku leeyihiin marka laga soo tago guulaha ay Shabaab dagaalkan ka sheegteen ma jiraan ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dhinaca ciidamada dawladda Soomaaliya oo ay kaga jawaabayaan warka ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab si kastaba Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro kala gedisan ku qaadaan fariisimaha ciidanka dawladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmooyinka iyo gobollada dalka qaar weerar qasaaro dhaliye ayaa lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya faahfaahinta warkan waxaa eegaya Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuja kooxo hubaysan ayaa mar kale waxay weerar ku qaadeen kontrool ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya kaas oo lagu baaro gaadiidka iyo dadka shacabka ah wararka ka imaanaya deegaanka Siinka Dheer ee dowladda Muqdisho ayaa ku waramaya in rag hubaysan heebam gacmeed ku weerareen fariisin ciidanka dawladda ay ku sugnaayeen waxaana ka dhashay dhaawaca saddex ruux ah inkastoo la sheegayo inuu jiro dhimasho soo kala gaaray dhinacyada weerarka qaaday iyo ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku waramay in mar qura ay maqleen jug xoogan oo xigtay rasaas laba dhinac ah waxayna sheegeen in intaa kadib uu qarxay dagaal qaatay muddo ku dhow 15 daqiiqo inkastoo xaaladda haatan ay tahay mid yara degan raggan weerarka qaaday ayaa lagu waramayaa in daqiiqada kadib ay goobta ka dhaqaaqeen waxaana ciidanka dawladda ay baaritaan ka sameeyeen waaxiga goobta isku hor imaadka uu ka dhacay xalay hay'adda markii rag hubaysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Siinka Dheer ee dowladda Muqdisho halkaas oo bar control ay ku leeyihiin ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya hay'adaha amniga ee dowladda oo aan siyaasiyiin kala duwan ula xiriirnay ayaa ka gaabsaday ka hadalka arrimaha ku aadan weerarkan labada jeer lagu qaaday ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Siinka Dheer Al-Shabaab dhankooda kama aysan hadlin weerarkan lagu qaaday halkaas hay'adaha amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa xilligan ka wanaagsan sidii hore waxaana meelaha qaar ku sugan ciidamada ka tirsan dawladda waxaana lagu baaraa gaadiidka iyo dadka shacabka waxaana xaafadaha magaalada Muqdisho wadooyinkii mariyay lagu jiray dhagxaan iyo ciidamo kuwaas oo qaar ka mid ah ragga falanqeeya arrimaha amniga ay sheegeen in wax badan ay ka tarayso amni darada Muqdisho ka jirtay